diraamooyinka laga sameeye waxa kamid ahayd laba qofoo isqaba abenkii markay seexanayaan labadooda hadalkood wax ka sii dambeeya in mobilka usii eegosubaintaan wada hadal mobilamaoiasomdhu sidijaamacada kale ayyyguna qof soo saarayaan sidaagoaadhibaato sycologyga ismuujintaa ka baxsan xadgu waxa kala tegaya xaaladii saxde qofkii ku noolaa

somaalida iyo caalamka mise weli waxaa jira dhinacyo kale oo iyaguna saamayn kule siday bulshadu u fakraysoqaarkood wax kaluma hataa halabuurkii iyofikirkii dadka halkan markaa inta badan kumaqan yahy kulanti waxaano wanaagsan daawadel ku soo dhawaada m m t v bodcast oo aanu kaga hadli doonno arimo si weyn u saameeyey dhaqanka iyo sidoo kale dhaqaalaha bulsho ee soomaalida iyo dabcan caalamka waa arinta baraha bulshada iyo dabeecadaha cusub ee nolosha aadamaha ay ku soo kordhiyeen haddaad aragto dadka iyo sida ay markaasi ugu walfeen isticmaalka mobilka dabeecadaha ka soo kordhay ee ah dhinaca cayda ama faafinta wararka iyo sidoo kale laqabsiga wararka isticmaalkooda ganacsiga iyo faafintiisa isticmaalka dhanka aqoonta iyo sidoo kale ku dheganaanta mobilka ee markasta dadku ay gacanta ku hayaan arimahaasi waxay qaabeeyeen bulsho cusub oo markaasi ee la qabsatay tekhnolojiga haddaba maxay faa'iidaa yeelatay maxayse khasaara yeelatay caafimaad ahaan sideeba loo dareemaya arintaasi inay saamayn kala yeelatay arimahaasi oo dhan waxaan ka wareysan doonaa oo marti ku ah barnaamijka m m t v bordcast wasiirkii hore wasaaradda teknolojiyadda iyo dhanka isgaarsiinta ee somalilan docor cabdiweli sheekh cabdilaahi suufi oo markaasi shahaadada master cad digrie-ga iyo sidoo kale b h d gaba ku haysta culumta loo yaqaano oo markaas ay ku fadhiyaan cilmigan baraha bulshada iyo sidaaa u shaqayso iyo waxyaabaa laga dhaxlocr cabdiweli wnku soo dhaweynyaa bal marka hore waxaad naga siisaa tia aad baad mahadsan tahay ara cabdishakuur baraha bulshadu labatankii sane udambeeyey soo shaacbaxeen waxay ku fadhiyaana bahiu qofka biniaadamka mar walba baahaoo ah inuu xidhiir sameeyo in isaga amadola soo xidhiidro isa cid la xidhiido baahidaasay horta marka hore ba ay baahinayeen tusaalahaan sabxii markan dadka soo kaln waxan hahnaa maxaad sheegtay macnaheedu wa maxay dawcad bani aadan bay marka ku fadhiyaan dhinaca kalena waa sistem yo softweero loogu sameeyey ina dadka xogta ay si fudud u kala qaataan marka marka horeba horta waa application ama blatform ama system loogu tala galay in waliba si fudud uqala aa haddaynu eegno waxaa jira safxado ama latform kaladuwonba jira marka la eego kuwa soomaalidu u badan tahay facebook instagram iyo twitter iyo ka ugu badan oo ah tiktok siday u dhisan yihiin haddaad fahm naga siiso sideebay u kala caqli badan yihiin sideeba u kale faafi og yihiin soomaalidu waxaany ku gudbiyaan intainaan u geliniyo sida u isticmaalaan sideeba horta nidaamyadu u dhisayn facebook o kale an ku horeyno instagramka whatsappka yo tiktokka orta imika inta waxaweye sanadka labada kun io afary labaatanka lix iyo toban blatform baa ugu caansan im oo shaqeeya qaar ka baxay way jiraan hawada mar walbana qaar baa soo gala lakm lix yo toban baa shaqeynayalix o toban baa shaenaya ugu caansan lix tobankana dhowrba ugusi mata facebokaugu weyn tir laa sadex bilyn o dheeraadi ay si maali adeegsadaan marke somaalidu u badanyiiin dadaban a kala badadd oogku dhowa marka lagu daro dad baa jiragole dhwr a a odlkin waaaga adfacebogu weyn waa kuxiga marka tiktok kamida ytbka kamida instagramk wax ka mid a wichad oo shinuu leeya kamida waxaa kamida snachatka facebook ugu weyni wuxuu ku dhisanya marka hore waa qoraal markaa soomaalidu waxa gu badanta facebooka tiktoka ku xiga youtubka numberka sadexaada instagram iyo snapchatkana dhalinyarta u badan intaas waahaan markaa isna ilobeyn twitter ama ex oo isna dadka eliidka ama dadka maragtayay u badan yihiin iyguna oo isna le qaabgaar marka mid wliba wuxuleeyahayaabdhismeed u gaaro kaduwnmarka la eego soomaalidu sidaa hadaba ay u isticmaalaabausoo gelinaa soomaalidu markii ugu horeysay facebooa akhbaarta iyo xaaladahooday ku bilaabeen akn mika intan dambe waa mood wadcigo dhan <muchas> in isbedelay markaynu eegno jaamacadaha dunidu mara iyo manhajyadan dowladuhu marka la dhisaan garaynaya wa layrahda n la ogaado qofkay soo saaraya nocau yahay ma laoran karaa imika social mediyahu sidii jaamacadahoo kale ayay iyaguna qof soo saarayaan sidau u eegyahay iyagu ay go-aaminayaen waa runtaasi oo waxa weeyaan qofka waxa saameeya mar walba xogtu helo noocay tahay wax jaamacadaha iyo iskuulada iyo madaaristaio loo gelayaa meelaha aqoonta laga qaatan qofka fahankiisa waxlaga bedelo fahkaasinahadhow habdhaqank yuu saameynaya waxyaab ugu badan marka imika ay keeneen baraha bulshadu waae wax sa io wax qaladaba in qofku intanu soo jeedo si guud qofka waalayi qofku wuxuu ku jiraa baraha bulshada labo saacadood ilaa shan saacadood inta u dhaxaysa

todoba account oo kala duwan markuu gelayo qofku saameyn weyn bay ku leedahay fahankiisii habdhaqankiisa weliba waxa kaaga culus dad badan waxay kaga kalsoon yihiin waxay ka helaan baraha bulshada meelaha kale waxay ka helayaan saameyn kaleu sameeyo waxa aad hoos u dhacay wax akhriski o buugta iyo referensida iyo maraxjicda culumta ku jirto qofki intuu akhrihi lahaa wadigaarko imka waxa lasoo labalaba mirid daqiiqad baa lagu soo urinayamwalibad dadka qaar ba ku oanaya add qofiminka maqaal qoro o kale ama u qoraal dheer qoro markaba comantk waxaadku arkeysa dad leh muuqaal ka soo dhig ama soo koob marka waxaad dareemaysa inay dhibsanayaan qoraalka dheer ama ay ka naxeenba marki hore ay arkeenba qoraeewaa habdhaqan cusub wa qofku intuu ahriyayo waxa uga fudud inuu dhegeysto oo waxa keenayana qaabka loo sameeyey wax iska yimid maa qofki markuu leeyahay ka dhig video mm -hmm. one, called, a baraha bulshada waxa sameeyaa niman injineer a waxaa kaloo sameeya niman designarisa waxaa kaloo ku jira dad ku takhasusay cilmi nafsiga ama sycoloydadkaasi waxay ku foogan yihiino tahay shaqadoodu siday u qabsan lahyen maskaxda qofka macamiilka marka waxa maskaxdu si joogta ay u aqbashay in videogu

oo tii maaaxyaa iyo iska waramad waysoo yaraanysaa horta qofka bani aadamku inuu la socdo nolosha wa wa mar walba isaga ku jira kn baraha bulshada wax loo fududiyey qaab sheegeysa in qofku xogtiisaan dhigi karo boqolaal xogoo kalena ay bartiisa tusaalaan b ama isaga ay kusoo dhacayan isagoon dooran mar walba wax kugu soo dhacayaae إن أدقو أنا أدقو ودين أيك صهر مرة صهر مرة وأنا قاب كا لو سمي إيه بهالكلا ك تكلو ليه بره بالشدور تبى بلاش واه تينا وركتين ما حكينا يي كحنا كحد نعذو ومعلومات أنا لعك بحين تعال عشرة بحين ها تكلو حلو سمي قاب سوشي ده شلي أتركت في المركز قارك ك مع هو يقرن هي أمبه قف كسر على

lixdan bilyan oo fariimood ayaa maalintii lagu baraha bulshada koodu waa lix kun oo malyuun oo fariimood u qayba markaa todobao bilyan oo qof mara di qof walib wa laga yaab ku ciilbaaya inu aka wa dhigo de ma isaga laftigiisii baa kumanaan kun oo massaj ama farimisn itaasu dhigaya aadiy aad waxa kaloo jira waa lahadoo ismuujin nafeeda jirtaon namn

nftitdentity u kuleeyaay onlinekaiyo mid uu kuleeyaay noloshiisa caadigakarakaan buu noqonaya marka dambena waxa keenta inuu qofkuba noloshaba ka baxo meel gaara u faiisto waxa kaloo jira arin kaleo iyaduna marka laga hadlayo baraha bulshada aad y aad runta ugu badan oo ah kobcinta ganacsiga ganacsi waliba wuxuu bartilmaameed ka dhigtay social media si uu ganacsigiisa u kobciyo meel u gaaro taasoo lama oran karo dhinaca wanaagsan ee baraha bulshadu way noqon kartaa waa rume marka intaa ganacsiga leenahay shirkadnay noqon kartaa qofna way noqon karaysa macamiishba hlkan faddacailaau og kaga dabategaya waxyaabaha faaiidadal ka mid tahay waxa kaloo meesha ka saartay dadkii dhexe ee dilaalinta looan jira oo dhean jiray macamiilka iyo iyo qofka le ganacsiga adadayay mesh ka saartay mka qofki alaabta yey ama qodyada aye yo qofi wan rabaybaa is a aya marka waaaga yaab qofanwax badan aninu aaagawangu soo batay b ay leeyihiin dad gaari daliyarba u badan dumarka laftigoodu ciiddii udambeysa abayadha lagu tartamayey mara delferu iga a ahooyo joogta gurigeedi o caruur haysa kdaaa marka waxyaabaa faaiidadal ka taay lakin dhib kale keento waxay keentay mar hadii harashyo kos badan aan ku baxayn in kobig iyo iska dabageyntu bato tusaalahaan anaa arkay dee beg smm labs oo somaali u qorantaay aya mid kale ku qoraya marka way isu muuqdaan lakin marka laga ega aga qoraalka kala duwany keska dhacan labadii bej waxbay kaeriyeen macmiil waisku ekaade cid markaa hadhow kala qaban kartaana maw faaiido wadataa anuu baahanahay dadku ina dee ku baraarugsanaadaan oo markaad qof kaa horeeyeywaa laqaatay inaad mid aadu gaar u leedahaya kaloo layii boqol kiiba konton dadka imia iibsada waxay ku iibsadaan recommendtn ama soo jeed inay ka heleen qof ay isugu jiraan baraha bulshad markaa shirkadaha laftigoodu de we inay taa ku baraarugsanaadan in dadka wax ka ibsanaya ay dhiiri gelisay waxay online kaga sooaay tusaalahaan qof baa meel tegey waxba soo ibsaday saasoo kale iyaduna waxraxsan qof macmiil oo cadraysan oo baraha bulshada wax soo dhigay ayaa laga yaaba intaasoo macmiilo kalna gaafaa qudeeduna maaha macmiilkii sugnaa ee guriga kugu imanay ama kugu imn meheradu

waliba soomalid marka ad ueegtid dadka haysta falowriska ugu badan waa dadka ku jira sectorka entertainmentga ayaaba maaajia k da naarist inkastoo in yar ka horeeyeen haddana ilaa maanta auloo daawado waxa kalo soo saartay dad badano halabuur leh waxyaaba cusub soo marata soo bandhigi karaya waxay abuurtay dakhli cusub xagga kalena madadaalay keensaayo waxa ugu badanee bulshadu ay e waagu horeey ntertaimentga inkastoo dhinacyar leedahay aan badnaynoo markaadaad weydiisto qof kastoo somaaliya tictokawor hablaa ka dhexjaaso on inkywaa qeybtii entertainmentiga ayaa tictok wuxoogay in heesta qofku

dadkoodu waxay ku soo bandhigeen way ka wanaagsan tahay adduunyadii ay u faafiyeen baalkan waxaa aad loo majeerta chiniisku sida u isticmalaa igsidaaalestal iyadoo xoriidu jirtaa ma la oran karaa nooca dowladaha ee dalalka ka jirtana dadku waxay soo bandhigeen mas-uul bay ka yihin iyagaa maya hagaya imika qodobkaaad sheegaysa waxa weyi fershanka tigtoka shine gudihiisa ka shaqeeya kan maaha uey kala duwny waawey combeniga sameeyey cino gudihiisa si uu social media uga shaqeeyo shuruudo gaara laga raa sidoo kale imika twitterky myo faceboo aigoodfershan gaarmaysameyn laakin waxayu sameeyeen shuruudihii dowladdu ay ka codsatay bay marka waxyaabaa lasku haysta kamidod koley saacado ka hor wakii senadku ansixiyey biilkii lagu haa lagu joojiyo laba habshan inay cid ka ibsatay marka ata ugu horreysan maanta lagu haysta waxa wey maxaa labada feershan ee shiinyo kan dibaddiisu ay joogto marka waxaynaan ka tegeyn baraha bulshadu maaha wax iska furanee cid dali waa siday kolba uamuumaamusha uguna tala gashayin umada ama umadaha kale mala xadidi karaa imatraan iminka soomaalidao kale dowladuhu ma xadidi karaan qofku waxa uu sameynay o mey adagta laakiin mid bay ayay sameeyaan dowladuhu koley waxa jiray ma dhoweyn kiis ka dhacay turkiga o muddo toban cishaa ay twitterku xidhnaa oo waxa weye ay isku hayeen xukuumadda turkiga iyo markaa lama xadiidi karo lakin wax la sameyn karaa xooga gaaray inay ka qaataan dowladuhu oo ay maaragtay ay ku maamulaan ilaa tin helyna barabulsh nagu leenahay de taas waa maalin kare mid kale waxaa jirta nooc cabsi ah oo dadka isticmaalo onlineku ay ka siman yihiin oo ah ama xogtahadii armasi khaldan loo faafiyaa ama bilaa warbeen aabuura lagaa faafiyaa cabsidaasi qof kasta oo ku jira maxay ugu badan tahay horta barabulshidu mid bay leeyihiinoo mar hadday dadkii u fududeeyeen inay xogtooda baahin karaan qofka wixiisi aa meelba kasta yaal tusaaaaan sawirada halku maray ashy safirk maray idua sod da marka wa rasan xogtani halkey taal ad ogtahay qaybo badan baraha bulshada waa la socda haysiis wabagu aysiya ysiikaasada lgu soo xiaya mara absid axay taay xogtaas in inta lakale iibsado in dad ay ka faaidaan isagoo qofka maamilka anu ogolaan shehlin haduu ogol yahay isagu dhib male marka xeerar badan waa laga sameeyey wa gu cansan eeka framewerka xeerarka sameey uropean urink gdp rka la haa a general data protection noocaas w logu talagalay in lagu ilaaliyo wii oa ganasi bimta yurob o kasmaa general data protection regulation mka wadamo badanay ka qaateen si guud waa waxyaabaa ay yaalo marka cabsidi waae waxaan faraha badan leedhigaysa meesha yaa gaantaku anaya xogtiina aanadadu hayn hadhow toolen yaa maamulaya sidee loo socdaa shirkadu wy aaad bay ugu wn waa laga yaba in la siiyo dad gaara ama laga ibiyo daday mansamnsosomalidoo kale xukumadahoodu dobad soo marta wasiiradigi ahaa marna ma ka fekerteen dadkan soomaalidu waxaana meesha ku shubayaan in lagula xisaabta ma sharikadahan waaweyn yo xeer ba jiray an golaha umarinay wasiirada imika hor yaalo wakiilada marka xeerkaasna waxa xeerka ilaalinta xogta shaksiga ah marka baraha bulshadoo kale maadaama dee macaamiil macaamiil ay ku leeyihiin dalka waxa jira waxa la yihaa kashin ama seerfaro u haya xog gaara oo tusaalahaan xogta somalilan iyo xogta jibuuti wy kala duwmarka si macamiilka tusaalaan hargeysa berbera brco jooga lagu soo mloo fududeyo xogtooda loo soo dhaweeya waa aya shirkadena isgaarsiinta gaaru haya oo iyg laftigoodu de acmilkoodana ilaaaama ee adqeyb kamida mid kamid bnlitahad in xogtaas xog ay noqoto ilaaan oo la ogaan karo in xogta macmiilka loo ilaaliyen kale

gida qudeedu dhaaalahaasoo waxbey yeelin wey bedeleen suuqi isgaadsiinta o tusaalaaan de adeegii wicitaanki caadiga yar dul mraya intrn waa la adeegsanayaa w internet marya waxa yraaday smskii iyo fariintii marata lesu diri jiro waatan u chattinu socdo marka mausaaahaan whatsappkaoo kale haday noqoto signal telegram facebook messengerka intuba waxay fududeynayaan in macamiilkii anu ubaahan marka waatan keentay in shirkadaha isgaarsiinta laftigooda a awooda saaraan dhinaca internetkiyo dhaatda nadhinacwe ka cabanta laakn culeyska leda waubaaantay ifrastructu maalgelin badan la sameeyo oo qofki in dhaato farabadan lasiiyo si uu u adeegsan karo anyee ott badanka waa jira dembiye gaaraba ka dhaca online-ka oo dadku siday u sameynayaan iyo siday ay u dhacayaan dembiyadaasi ay ka duwan yihiin kuwa kale aan la xidhiirin baraha bulshada sidoo kale waxaa jirta halis mararka qaarkood ama saameysa doorashooyinka ama siyaasadda guud ama habnooleedka bulshada maxaa ka mida kuwaas horta waxa dhahdaan nooc kamida waa cyberbulin waa cayda hanjabaada iyo tigaada iyo m tsaalahaan in qofka lagu hanjabo wuxuu yahay ama wuxuu leeyaay ama wax ka muqda ama in tusaalahaan sawir ama wxu gaaru leeyahay lagu maragtay waana dhacda in badan de wad ku aragtay dadkale kma hadlanlai wan k aabulshadeedin ka hadlayna deegaano gaaru caaya ama qof gaaro caaya ama magac qabiil buu a ayuu si gaaraa intaasoo jeer bay maalinta yy naga soo horbaxdaa sharciguna de sidaa qofka marku suuqa maraya aan xaqulahay in hebel caayo de face to face dadku markasocdaan qofka ma cay karay ayaa saasoo kalena halkanoo kalena y weliba imka aad bay u badan tahay dadku iyagoo daqiiqad ka hor social mediyaha qof ay garanayaan wax aan wanaagsannu qoraya ina qofkiiska horimaadaa wiiialkanka laaa an adaa awoodiarinqo toosugu ao mra aytaay laba aiyaood kala duwaoqdisn sidiisau jira tan laakin dembiyadu mid ba aamisan ddu dembiga lagu sameeyo onlieaddnolosha caadiga maraaad tan keesan caytan badan imka tusaalahaan waxanu ku jirnaa xili doorashayo kambeyn waxaad arkeysaa dad magacay samaystay oo haddan waxay qorayaan hebel hebel oo la garanayo o marat amxaafadi macaari ku doona ahaado lakin markuu yimaado goobaamarka dadku waxay moodayaan in aanay waayo waxa yar isla xisaabtanka dhinacan marka sma dowladnimada ka jirta meesha laga hadlayo waha oo dhaqamada dadka ay tahay in la sugo waxay sameynayaan marka wa lala xidhiidhin karo social media ma aha laakin waa wax ku saabsan nidaamka meeshaa ka jira mel la ohan karin qaabdhismeedka dowladnimo iyo qaabdhismeedka bulsho iyo beraha bulshadu aynagu cusub inaga laftigeeni markaad hegtid si guud soomaalida gaar ahaan somaliland e magaaladaaba imika hargeysa laba boqolo sana imika

dembiyada kale wa kamid qof magaciisa in lagu samaysto adshakuur baan soo qaadan ma sawirkiisa anaa ku sameyny deedna qofban ku caayya magaaisa igqok kale marka ilaa waamal in todobayo toban dembiy noocaas ayaa jiray marka xeerarka ley ku jiray eeka latigiis lakn si guudmg wga jeeda agelin w dembigaaad ku sameynso onlinekaidaaydebga ale t kale aan sheegna waey cunfigii agressnimadu yani dagaalku wuxu kaga badan yahiin onlineka qofka caadiga waa phenomena psycologya oo la yaqaano sidiiso ay kamid tahay qofk markuu ka horjoogo waxaanu kohan karan aduu ku garanayo hebel tusaan ado cabdishakuur b yuu ku yaqaanaa boosti baa dhigaysaa markiiba beenaluiska qoraya

waxa kaloo iyaduna jirto waxyaabaha logaaday ka mid a in ay dad kale oo isaga ku xidan u isu tusainu yahay halyeey ama nin halgamay oyo laftigooda <laughs> aan de marka face to face la yahay aan de ama dadkasojo hadaan magacyo badan baaba ka baxayo

An, yani eh n waxa jira dad isaga sameysan baynay aanwax k hayn inuu commentgaaayaduna de qeyb kamidsmuujinti a ugu dambeyse ay yihaahdeen iyaduna wey saameysaa taas oo taalaamesh waxa wey in qofka laftigiisu i soo arkay inaan la garanayn dadkan u kacayo meesha inan qof dadku aana isaga fahmsanay amaanay garanan anay garanayn a aynkas ka hahacay a w sii in directy qofku a udaea tusaalahaan qof hargeysa jooga wa yihi burcu jooga ku qora raalgiisa maxa isaga

dadkaas sida ay u nool yihiin aklaaq ahaan walaga daalacan arasbaaa astaan weyn omru muujiyey dadka qaar waxy leeyihiin sidoo kale social mediaha ama baraha bulshadu waxay abuureen dad gooni u socodahoon cidna ogoleyno doonayn keligood joogaan ma dhalinyartay ku badan tahay qofku inta badan ma ku jiraa baryii bulshada saaxiib buu leeyahay dad la socduu leeyahay isaga laftigiisu contents badan bu ama dad bada uu ku xianu leeya kuwaasi maali malinta ka dambeysa way kordhayaan dadkii saaxiibadae cadigahaana waxa ku soo kordhaya habay yaraateen ma jiraan markaa wuxu tixigelinayaa tobanka kun labaatanka kun ama boqolka kun ee halkan kaga xidan saaxibadiisi maaxid markaabumaslaameya siduu u socdo marka dambe waxa ku soo haraysaa iyadoo ataa leis hor fadhiyo inuuka maqan yaay rtl uwikale dadka dairaanta ku bilaaba baraha bulshada laeeda fariin uga dirno waalidka waalid badanba caruurta i u sameyo degdega qofkuisaguugu yaraan wleeya e wayaabisu abtlaakin ilmaha yaree ku bilaabaa hadha waxay keentaa awaaqibbay keenysaa waxay keena maraataas dhinac sycolojga waliba dadka aan shaqadio camalka ama bulshada aan ugu fadhiyin iaoa iukayo gurigaaatnka saacadood na dadka caadiga xata la hadli waayo qaarkood wa kalumahataa halabuurkiyo fikirk dadmaibadaiaw dheer algoritmkaosgamal gaaran ka sheekeyn doonaa loo disin gareeyey qofba qofku ka isticmaal badan yahay baraha bulshada ayuu wuga soo hordhigay s lab sadod ka manaofsg shan saacadood maalin kasta ku jira u kbadan yahay ka kale kan ka maqan ae fatatiareego n intu ka adeegsado marka markastuu adeegsugu batana qofka noloshi kalooga dhacay markaa halka leeyahay qofku gooni socod line marka wuxu go-ayaa mobilkimobili go-ayaa hadhowtaas waxyaba kaloo caafimaadoo ah inuu lumiyo dhex joogii bulshada inuu fagaarka hadalkii i loobo inuu dad badan meeljoogaan ka baxsado waxyaaba badan a waxyaaba waa jiratuaaaan diraamooyinka ama riwaayadaha laga sameeyo kalibudo horaan arkay hooyaa weyday caruurteedii afar caruuray dhashay wey weyda inagu way la hadashay meel kasta mka wede waxay baktiisay rnrutrk faagasoaaygurg iyagii wada joognesmark waalidkiinwaa laga yaabmaro badan w dhici kartaa diraamooyiaagaiyaduna waxa kaloo jira iskuuladii iyo tacliintii iyo jaamacadihii dadkiina ku adkaadan wax fahmaan imtixaanadiinay dhacaan macalinku waxaanu sheegay maskadoodina geli weydo markaa sochal mediyahu maskaxdii bani aadamku miyuu yareeyey mise u mashuliye saameyn weyn buu ku sameeyey si guud waxbarashada gaar ahaan daayarta wixii ka hoseeyaa jaamacad wadamo badanna koley oo dee dadii muhiimkahawaa dadka soo karaya waa umada waxa weye mustaqbalka ku soo socda lagumana baraarugsan ibanta ugu darani waa waxa weyi dada sekonderiga halka ugu adagee criticalke casharadun yara culusilmuhu intuu yahay waxawey dugsiga hoose ka dhexe ugu yaraan waalidku usin buu xakami laakin markay noqoto sekonderyga tusaalahaan faransiisk oo kale ama hal dhaweed waxay sameeyeen laba wiig oo koley cidii mediaha la socotaa la socone raisal wasaaraha faransiisku uu gobolo badan marayey sekenderiyada oo laisku dayayey in afar qodob daayarta lagalaga waci geliyo waxa uga horeeyey sidii baraha bulshada iyo si guud ba mobilka loo yareyn lahaa adictionka ama waan ku dhega ama qofkiinu ka foqi waayo waxa kaloo yad ka jirtay waxyaabaan mandori iyo wax noocaasa gun waxyaaban gaangiska ihahdaan yo kooxaysiga iwayaabaa noocaasa iyo ta u dambeyso cunsuriyada wayaab keento dimqraadiyad m unsuryadka haddii ay ka bilaabanto waxbarashada dberi waxa ku imanaya qof daayaro maaragtay dhibaata kui marka halka ugu daranwaa halka sekenderga dhowr shaybay ku saameysa ugu horeysa ko hota markan qofku uu daawanayo nuxur ama content baraha bulshada fahankiisii iiyo attentionkiisiiyo soo jeedkiisi o dhan u qaadanaya haduu markaa isaa wax akrio waxna daawo labadii horta wax kaloo dheer qaabka disaygnka loo sameeyey baraha bulshadu ilaa waxa aade sagaashan sekond qofka wax kaleba ma attention waa daqiiqady badan wax kalea uma soo jeedsan karayo xata haduu isku dayo ka horaa waa laga yaabay isagoo mashquula in waxyaaba halis ag maraan ama waxyaaba khataray dhacaan inaanu dareyn u hayn waa waxyaabaa keena shilarka baabuurta waxau tusaar ahaan qofki isagoo daawanaya hadaad wax degdega aragto toban sekend baad ubaahantay inaad go-aan ka gaado markaa isku daro aad aragtay iyo

saaxibadiib arkay qaab umuuqda ka qaarkood dadka buuran ama dadka a qofku muqaalkiisi iyo muqaalka u jeclaa ma uu dooni lahaa inuu muuqdo social mediaha dhexdiisa waxawe ka jira taas marka wax keenta inuu qofka depresson geliy waa kal kami dadka waxyaabaa qaar ku dhacaan oo igo laftigooda markay xalin kari waayaan nolashoodii caadigaha wakti badan ku qaata mur kabaxo hadana tusaalahaan qof aan dali ama shaqaan haysan kamid dalinyarta ama qof reerkiisu burburay ama obada wa ka node halkuu xal raadsan lahayuu nolosha qeyb ka noqon laha kanu wati badan qaadanay hadhow marku ka soo baxo wuu arkaya in weli hawshi u taalo markaaatan keentaa ahirka marka dambe wa keenta anuuninagu d waaaqaa inn ku tuurno ama cilaajka ama meelaha kaleo hahow tale markaa ama quraana lagu ahriyo ama dee dawoyinala sod lakin wa aga hore laga tg aimaaay badantaay idde ata u damayse waxa weyaan dadka miyey ku keentaa xagga fahamka oo kale inuu bulshada markuu ku dhex jiro qofki sidan uu dhaqmayo aad moddo inu matalayo wax umad kale marata runta ay samaysa o kale markaa inuu soo waarido dhaqamo kale iyo n wu arkaya nin carabaho tictok wax ka sameynaya ama nin chinis amanrbaan markba xisu ay w al ame markaasoo lama oran karo dhaqamadi inu isu waarido ayukeenasomad iyo qo oodaanbsoo aadaaa wax kalo si kale u sameye qofku nolohu waxay xaalado badanba ku keenta markuu nolosha cadi joogo qof isaga dee bartodku tababarto a keen saemidyaama mbari bushdmid waxakeen markaa cidkas mida ka saqeya pues, no si inay la jaan qaato nolosha kalena taasunbay lamid tahay berii bulsha tusaalaaan qofki hadii uu maalintii shan saacadood u halkaa dhex fadhiyo fahamkii kale noloshe guud waxay saameyn ku leedahay

ina hadlaan hadalku uu ku habsaama ana waxyaabaha imika la sugay hoyooyin badanna waxay sameeyaan se ilmaha yaray isaga hamsiiyaan ama cunto un waayey mobidibannt baalkan ku jeed cuna w laga yaaba inuu caruur ama hindi ama waxaas u daawanayo luqadan gurigana u maqlayo marka miduu ku hadlabau garan wamadgar aaa dabeecadaan waalidkiin u sameynin markaan ka tagno dabeecadaha ku dhex jira wuxuu daawanayo waxa raacsan inaanu aktion qaban <imitation> ilaa uu helo mobilka taasina ilmaha yar waxay keenaysaa in hadduu weynaadaha dhotore inuu barto ilaauelo inaa wax kaleygua waxa jira maadaamay noqdeen e wax aad aad runti u balaaran khiyaanooyinka iyo dhaca laftooda in loo adeegsado social media doo qof siyaabo kale aan ku dhici karin ku soo dhexmari karo socal media siyaabaa laisu dhaca maxaa ka mid a horta midbaa tagu fudadi waxaa ka midtaa dadka gurdoonka sawiranu lahayd ayuu ku dhacayabamarsmaa waaga aqo waana dhaceen kaysas badan oo caynkaasokala dad leh qof sawirka isticmaalayey ba runtii ama ishukaansade ama waxyaaba dhaceen kais badan ba nocaasa dha waxa kaloo kamida ganacsiyada alaaban u hayn ama alaabu sheegay on dee lahayn qualitygiiba ayaa yimaada waxaa kal mida waxbarashada waxbarashada aan awood loo haynxaysii jiro qofku arku marku lacagta bixiyey wixiib meshu kala kulmi waao ha waxa kaloo intaa dheer barnaamijyo ama mashaariic

mise dowladaha dadkan isticmaalaya maamula ayaa ka seexday oo dadkoodi u fasaxay inay isticmaalaan waxyaaba aan dhaqankii iyo bulshadii iyo wixii dhibaato ku ah horta dhowr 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 factor baale maaragtay saamaynta ugu weyn w qolyaha sabi iyagu dee waa macmiil doon wax kastoo ay macmiilka ku haysanayaan marka ku helayaannway Okay. waana dabcan waxyaaba yeah. ay ugu tala galeen dadka caalamka o dhan oon cid gaara ahayn qodobka labaadna waa wey ilaa imika dowladuu may qaadin talaabooyin ka doodo badan baa jiray birdhexdaas waajira dhowr qof oo kongareska mareykanka ka hadlayen arimahan baraha bulshada iyo dhaatada iyo siday saameynuleeyihiin iyo saaahaan applicationk ama latformka instagramk siduu dhibaatogu leeyahay dadka daayartaee tiinagerka yaryar doodo badan nocaasa jira waxaa kaloo iyguna jira bulshada laftigooda n waxan si degdega u dhex galo meel walba u galay oo aan loo bisleyn waxaa kaloo iyguna jira qolyaha akademiga oo aan la jaanqaadin horumarka ka socday xaga bulshadaiyo dadku siday adhabtigareyny wyo baraam bulshadu horta saddex shaybay waba kaga dumn otawaa bilash

dowladaho itaal daran taina somal kamid taho de resors kenu hanaa yar ma nabad baynu ku dejinaa ma waxaynu ku samaynaa qaabin kara ma dhibaatooyinka ma dagaalada qabaayilka wax lagu xaliya mise beraha bulshada wixi haysay markadini koleey de waana lagu baraarugi doonaa imika mid kale ayaduna inoo raacsanoo mar walba jirto dadku way xusub iska jeceli qofku markaa taa ala janqaadideeduna weli gariline saxa lama sameyn marka ugu adag koley eyu daana ugu adag dadkabaraha bulshada weli shurucooda markaa shuruucuda ay qaateen yurubiyaankaoo kale maadaama sharciyo badanoo soomaaidu ka qaateen baa jiraan ds inta badano la qaadan kara waana lagu dabai karaa a naaao de a wa aoogia aleaddaadtaba albana ay taay in laga shaeeya mid kale aada jiro sektoradii kale bahda caafimaadk oo kale e saameynta caafimaad leedayay aad uga hadlaanbay laftigeed ahayd goobo badano an ka hadlayna culimadii dadka dacaada bulshadii halkaasay dhex fadhidaay kaa halaga daba tago wadigwasaayilka dacwadu ma aha ina imika tusaalahaan sheekh masaajika dada aadiyaya waa sax dadkii masaajikusoo galay de inla caadiyo laakin daayarti iyo weliba de dadka badankoodu tikok somalidan ka amalimo badanugu dambeyntu waxaan doonan ogaano baraha bulshadu maanta ma la aqoonsan yahay inay yihiin qaabeeyaha bulshada soomaalida iyo caalamka mise weli waxaa jira dhinacyo kale oo iyaguna saameyn kule siday bulshadu ufakrasooaan si kooba ohan karno barihii bulshadu adduunki way la wareegeen qaabinti bulshada draasadii u dhambeysay ee soo baxda imika march todobiy laaatankeedii dhaweyd waxay sheegeysaa in markii la sameeyey ilaa labaatan kun oo qof laga qaaday rayorurin boqol kiiba shan io todobaatan waxay ku kalsoon yihiin waa baraha bulshada ahayweliba markey ka arkaan qof ma ay ku kalsoon yihiin marka horta taas iyadoo laisku raacsan yahay waxaa taa kugu caddaynaysa madaxweynaha aduunka ugu awoodda badan li wa baiden oo nofember waxa wey gelayo doorasha tictok gumanta ku leyahy tiktokgaa la xidayo a leeyii an xisaabu leyii waayo waxa dhex joogaa dadkii de uu codeyn lahaaba jooga marka isagoo madaxweynihii mareykanka ah oo siyaaba kale heli karaa wuxuu ka maarmi waayey inuu tiktoka u dhexmaro cida uu doonayo codka helo kambeniyada ugu weyn apble baa kamida instagramka saddexiya soden milyan o qofa ku xian akaas dhex fadhida jaamacadigu waaweyna laftigoodiyag sameyna adana way dhex joogan marka cid waliba y mee waxa waliba jirta qofkan halkaa saameyn ku lahayn inaanu bulshada wababa aan xisaabsaneyn saameynt walsl a lakin sidee iyo laftigeeda loo qaabin karaa loola felgeli karaa wayaaba marata g amaa waan jeclaan l inagalatigeena dadkenu ba qof alba de maaliba hortaagante wl wadhaca o markuu soo toosa subai waa aga ya dadka arintaanay salada wakale tg habeenki markusii seexanayana aadiraamooyinka laga sameeye waa kamid ahayd laba qofo isqaba abeenki markey seexanayaan labadooda hadalkood wax ka sii dambeeya in mobilka usii eegosubintaan wada hadalnakhreyn mobilkansoomaalidu waala aa waa dad ku wanaagsan ganacsiga iyo ikhtiraaca iyo faafintiisaba so fursadumaaha inay xiligan heleen socal media w ha run wax badanb u as tusaal ahaan de macmiilka gaaristiisaoo kale saaaaan tvgamaanta suuqa soo galimm tv

intaynaan ka bixin hal mid ban koley waxyaaba ugu horeya saameynta caafimaadka waa indhaha wey waxa ku jira mobilka ama tabletka ama wax kastoo electronia screenka waliba ku iminka dambe tachka ama waxa ku jira maado indhaha saameyn gaara ku le waxa ugu yar ku sameysa o indho ayn gegaan qofku daawashadan faraha badan le mk salaan qofka caadigaa qomarkuu noloshan caadiga hareeruhu eegaya maruu isku qabanaya mar waxa ka jira de dhaqdhaqaaq lakin markuu muraayada hor fadhiyo halaga yaaba inaan dhowr daqiiqo aanu libiqsanba deedna dhaqdhaalaantaas waxay yareyneysaa qaabki ilah abuurayba in ay wada socdaan biyaha iyo wada socodka

si ay ma aragtabaatan minid marsta anisu abwt caafimaad waxa soo saaray americantr association oo a ururka dhakhaatiirta indhehe mareykanka beigkooda ama website koodana waxaa kaloo yidhaha inaad eegto shay labaatan fiid kaa fog wayo araggu waa laba qaybood waa mid dhowy mid fog kan mrkaa raayisna hal mar

axyaa keen xanuulada depressionkibay ka mid taha aad iy aad waa tahay mid kale a jirto oo iyadana la yidhaahdo afka qalaad forme feir an missing out maxay noqoneysaa marka soomaalia ahaan lou sheego dabeecaddaas dabecaddaasi waxaweya qofku inuu mar walba ka baqo inuu inu ka dhacsan yahay h wixii soo kordhay

waxawey labadi kun iya afarti baa laga bayberki uga horeeyey laga babishkaray labaatan sano intan dambe lakin way soo way soo maragta cabsida benaadamka ay ka qaban xog la'aanta h weliba wa markay noqoto dhalinyarta waxan ugu celinayna dhalinyarta qofk wl may weli waxaan samaysnin shasiyadoodan ama personalitigoodan qofku marku weynaado de isagaakin ilmaa yer marku yaryahay kale qofku weynaado eer wu sameeya waba isbarbardiga wyaa gu daran marka waa tan keentay in laba dhina baair e h dhinacna waati ahayd ismujinta attension sekinga xaga kalena a foomada ama olabadaas mar walbaw wadsodaoo laba arimoodoo dabeecad ahaana way isku dhow yihiin saameyntooduna way dhinac ba ka wda mansalab cisha hadduu wax soo dhigayo modadaugu dambeynto lama oran karo soshal mediyahu waxay abuureen dhalinyaro iyagoo yar lacag kasban kara oo sochal mediya iyo hadalkan iyo waxaanay lacag badan ka sameynayaan

lix yo soddon millyon ba ku xian daaa mamka wlaga abay inu kama maarmo inuu kolleg tagay in wax bartay iyo wixi o dhan shortcatbu hely d ima waxyaaba tagn marka dakli madax banaan bersonality kale oan hayn qofkan amshasiyadaan hayn aiyada saaxibaaan ahayn saaxibadan horjooga iyo umadaan umaddan hayn intaas la noy intaasu barha bulshada tba baaainalidklaakin inta caruurtu ayyar yihiin in marxaladdan la dhaafiyo ama lagala taliyo ama saameyn waalidkuu ku yeesho noocan qofka samaysmaya aad i aad buu u mahadsan yahay door cabdiweli sheekh cabdillaahi suufi oo markaasi ku takhasusay cilmiga scaienska ee dhinaca it ga ama loo yaqaano combuter sinc isla markaasna aanu iska wareysananay arimaha ku saabsan sochal mediyaha iyo caalamka ay abuureen insocdabodkaskawaxaku famteen in baraha bulshadu ay yihiin masterka ama waxa ka dambeeya shaksiyadha kala duwan ee caalama haatanjilaya ama hogaamiaya nolosha iyo qaabdhismeedka bulshadi markaas ayusameeyeen waxaad lasocon doontaan bodkastyo kale oo armakga hadlano anyo kuln dambe